horta nio ninkaasi snm waa runtiis mikil asaasi waxaa loo asaasay inay soomaali xoreysa kala goys ma ahayn waxaa jeklinka daawatay maaqani oo muusaha laftirkiisa uu ka hadlay uu leeyahay anagu soomaali ma kala goynayno oo waan dagaalamayna oan rejiimka ribno baarana ha yeeshee wax kasto ay ahaataba hadda ayagaba iskhilaafaya dhinkaa wuxuu leeyahay 91kii baa waxaan waasanayn anagu iyo cadadale marka waa iskaryootay garow xaafad ka tirsan baatri anaa iskale somalilan ninkan kale wuxuu yidhi ingiriis baa meesha isiiyey marka idinkii baa horta kusoo heshiiya taa marka laga soo tago ninkan waa ruyama xuma hadduu yidhi haddaad diidaan laydma khasbayo waa dhin xumaa ninka waa rabnaa kiraga raba oo iskadayaasha iskahadlow inay garna oo le waxaa u socdaa garow xaafad ka tirsan danaar baa ka soo kaysa garow waa hun snm u ahaa ururka dhaqdhaqaaqa ummadda soomaaliyeed wax kala goyna meel kuma jirin walaal naytonki garaad cabdiqani ninkii la odhan jiray waxa weeye ilaa idid ilaa waxa weye todobyo waxa weeye sideetankii reeraha jaamac siyaadkii haba jeclada naareeye axmed iyo waxa weeye muuse ismaaciil iyo waxa weeye nimanka musaa bukurka la idhahdo nabadooda ka shaqaynayay war cabdiqani waa waqtigiisi wuu dhamaday ow naw ka hadal hayo hadalka waan soo wadaa hadalka waan soo wadaa hadda wiil dhulbahantaa oo madfac sita ayaa jooga oo 5,000 oo tagnikiisa war taalo oo isaaq reerka la yidhaahdo aan arki karayn maxaad kula xaajoonaysaa markuu garaajis wadabtaa la xidhiiri doonaa marka uu waa sheekada idinka khuraafaadka isu sheegay warniyow halkaa laba erima ka odhanayaa war horta wixii aynu ka heshiino uunbaynu ku heshiinaynaa adeeray haddii maanta dhulbahante uu isku raaco maalinta waxa weeye halkaa wadani fadhiisto in dhulkooda loo nabadgeliyo daadeer cirka cijeex soo dubin mayso xaqiiq baa fiican adeero afartan hargeysa joogun baa loo dirayaa niyow oo loorarayaorgaraajaaaaadis wax kale oo la samayn karo balse dee maanta dhulbahanta adeeroy dee dad igua islaama oo soomaali ah oo wada dhashay baynu nayadeero haddii maanta adiido inaynu ssc ku heshiino dee soomaaliyana kaaga daba tegi maayo oo soomaaliya dhulbahanta isaa ka go-aye isaa oo soomaaliya inay yaro hawiyayo ina ka yaree ugaadeenkaaye muqdisho fadhiya addoon u noqo socdiso waata kale iskuma xidhna dowlmada soomaaliya samafalyaco iyo sidoo kale inuu dhulbahantiya warsangeli go-o mar kasta masiirka wiilka reer sheekh saxaaq waxa weeye inuu adeeray masiirkiisa ka tashado u goonna u istaago marna maha inuu dhulbahanta hadduu go-o iyo warsangeli hadduu go-o iyo xataa samaroontani hadday godo mar kasta reer sheekh saxaaq wuu ka go-an yahay gooni goosadku wayna ka go-an tahay in aanu dhulkooda wiil kale aanu ka tarin xaqiiqda in laysku sheegaa qurux badan haddii ay jiro caliyow maya waa fogitaan way ku jiraayo waxba aaminsanyi waxay aaminsan yihiin reerku ma kaligiide waa ciyaalka 91kii wixii ka dambeeyey bacda waa programid waxay leeyihin hadduu gadabiirsaxay madaxda soomaali weyn iyo ciise iyo cid waliba annagu inaanu intaanu ictiraaf helayno 1,000 sano ha kasoo wareegtay aanu weligeya goonaano waa khuraafaadka la aaminsan yahay laakiin duruuftu iyadaa imanaysaa waana maalin dhow waxaa suurtagala calanka buluuga in laga wada taago dhulka waayo waqooyigii wuu baabaayay makaalka khaatmed state xaggan awdal state xaggan ciise iyo dalkii soomaali sidoodii saaqa soo taxiilayay wamsinayaasug eg yani meel waliba gubatay marka isaaq anigu markaan ahay argeysiyo burciyo berberaan leeyahay dee argeysiyo burciyo berberana macquul maaha inaan ictiraaf adduunku isiiyo waxaa sharaf lagu leeyahay inaad dadkaa wax wadaleed inaad sharaf la nolaato dadkii waan xasuuqay dhibaataan u geystay gadabiirsi wadi ka arkaya taan ku hayo maanta inan kaayar iyo diintii isaaqa baan ku yidhi mar haddaad snm taabatay diinta isaaqaa taabatay ayuu u xidhanyay marka deeshada xasuuq baan ka geystay sool yacni waa goytaan marka ma hadal male anigu mar hadaa wuu saxsan yahay inankan hadduu yidhahdo anagu hadaan hadaa wada dareertaan anagu waanu go-aynaa markuu leeyahy de adeerkii wali baa u sheekay sida waxsoo axmed soo dhow ninka axmed warantay axmed baa ka waraya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu adiga dhegeystayaashaba barnaamijka si wan baadudaadinaysaa samafalow xalayna hadlnoaniyaaye ah wactasimu xabdillahi jamiica wala tafaraqu wadkuruu nicmatallahi calaykum ilahay baa wuxuu ina yidhi ha kala tegina ee xadhigga qabsada walaalaanaa tihiin marka ninka maanta ku doodaya gaal ingiriis iyo gaal talyaaniya meel kale qaybtado oo aayadda qur-aanka ee ilaahay inoo soo dejiyey baa nasaya oo ka baydhaya horta isagaa cikirka ku og midda kale
walaalnimadu waxay na faysaa inay midnimadu tahay tiir aan jabin tafaraaruqna uu yahay wax inagana inoo daran dalkeena iyo diinteena u daran waa layna kala jarjaray oo gumaystaa inaa kala googooyey imankana waxaa laynoo sameeyey federalism aan inaga damin dadka jisiya waa qaata ama kala diina hargeysa ma noqonayso vatikaanka oo kale vatikaanka dowladda yaro vatikaan la yidhaahda waxay ka dhexdhisataa taariikh reer walba qabaayil baynu nahdo reer walba inuu masiirkiisa yeesho sida imanka loo nool yahay dee reer waliba wuu karayaa inuu isaguna sida dadku u nool yahay u noolaado ama awdal ha ahaato ama sool ha ahaato ama meka ha ahaato marka dhallinyaradan marxad loogu shubay waxa aan soconahaynin jaamaco aan ugu dhaaranno oo kitaabka ilaahay ugu marno inaanay soomaali meel looga baxayn xaqiiqaduna maalin bay imanaysaa marka waxaan leeyahay wixii horey u dhacay ha laga gudbo oo xalay dhalay ha laga noqdo wixii ka dhacayna ayaan lagu sii tiigaanino afmo iyo isnacayb aan lagu wada hadlin walaalnimadu waxay qiimo ku leedahay inu isku soo dhawaado in aynu xaqaa'iqa abaarno oo aynan ikhyaali ku noolaan afartan sannadood baynu imanka tiih ku noolnaa sidii reer bani ismaaiil marka wixii qiimayna gelinaya inaguna aynu dad ku noqono imanka waad aragtaa adoodeennii iyo dhulkeenii iyo diinteenii saddexdaba waa la dhaawacay diintiina waa loo soo dhigtoo nimana duuba inoo raraan inaguna diinti baynu qiyaarad ka dhiganado qolada maanta qoladeeda sheegan diintaba waxaa kala qiimo ro qabyaalada marka war jaamaco waxayna walaaleeyaa waa waxaynu wada garanaga leexanin wadada iyada ah dhallinyaradan niman dallihii ay ugu sheekeeyeen noqonaynaana anigu waxaan qabaa walaaltinimada iyo midnimada wax ka weyn oo aad soo goosan ninka axmedna waa salaamaya adaga wax wanaagsan buu noo sheegay midnimada wax ka wanaagsan ma jirto midnimada wax ka wanaagsan iyo wada jirka iyo wada lahaanshaha waxa allaale wax ka wanaagsan ma jirto wacdiga dee ilaaha rabbiga raxmaanka waxaan ka barayaa in dhallinyaradaa la khalday khuraafaadka lagu akhriyey dabadana ku socto khuraafaadka dee kolley imi sidii hore maaha wax badan bixmeen laakiin weli caadifadii baa ku jira harsano caadifad baa ka yara guudha anigu mid baan oranaya ninkaa laabsaya qoranta meytida dhimatay ama marxuumiinta in beel laga sheego beel abuurto oo qabligii intaad la soo fariiso tirada garaad cabdiqani ba waxaa sameeya garaad cabdiqani ba qayb ka ahaa waa dembi bay ku tagaa akhirana dembi bay kugu tagay cid kaa cafinaysaana ma jirto waana meyti waana gudbay cid kaa cafinaysaana ma jirto kii kaa cafin lahaana waa dhintay marka ilmo yar baa tahay waxbad taariikhda ma haysid wixii meesha ka dhacay iyo wixii meesha ku yaalay taariikh been ah oo lagu akhriyey oo wax allaala wax ku qoran wax xariiqo been ah intaad boobalga la soo istaagtay inaad tirahdo waxaasaa jirtay waxaasaa la sameeyey waxaasaa la waxaynayaayo taariikh ku lumayso annaga taariikhda joognay qayb baanu ka ahayn waanu taagnayn maalintii lagu dhawaaqay baanu garanaynaa maalintii cadifadu gashay nimadii raaye qoysnaa maalintii laga doortay cilmahdii laga doortay muqdisho lagaga dhawaaqay ninkii sacad boosane ra-iisul wasaaraha laga dhigay intii hargeysa iyo bucad joogtay cadifadii ay ku kaceen iyo wixii bucad ka dhacay joog baanu ahayn tahay caadifadaysan wax yaroo khuraafaada lagu akhriyey waxbaa lagu heshiiyey waxbaa laga wada hadlayo waxbaa la wada yeeshay ma jirto meel allaala meel sal ku leedahay iyo meel allaala meel raad ku leedahay iyo meel allaala meel ka taagan tahay ma jirto maalintii cali mahdi laga dhawaaqay ee madaxweynaha cali mahdi loo doortay ra-iisul wasaaraha la siiyey ninkii sacad muuse saaq la siiyey ra-iisul wasaarenimada la siiyey intii hargeysa iyo burcad joogtayba caadifadii qaadayna waxay yidhahdeen annaga shirkana qaybna lagamid annaga sn annaga soo dagaalana annaga sidaqaybna